28-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku qabsomay hanaanka iyo habka maqalka iyo muuqaalka iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mid kasta xafiiskiisa uu kaga jiray hab online ah in la isku gudbiyo doodaha iyo ajendayaasha golaha wasiiradu ay kalfadhigoodan isku weydaarsanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn furay shirka golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxay noo furmayaa kalfadhigii oo maanta cudurkan adduunka sareeyay ee COVID-19 awgii oo shirkeenu nagu qabsoomayo inagoo meelo kale fog fadhina habka muuqaalka ah internetka aan ku galayno ama video conference-ka ajendaynu waa ballaaray maanta waxaan ugu xoog badan cudurkan saameeyay iyo sidii loo hortagi lahaa qaadka oo aan joojinay muddo kooban oo hawshiisu badan tahay si loo sii xoojin lahaa sidii dawooyinka ku soo jira jidka ee ama ay soo iibiyeen dad reer Soomaaliland oo hanti leh ama ay nagu caawiyeen bal sidii uu inoo soo gaari lahaa oo yana mashkalada oo qalabkii la soo iibiyey dadku u baahnaa oo meel yaalla oo ay diyaaradihii soo qaadeen yaraadeen gaadidkii badduna raagayo markuu China ka soo qaaday fog bal taana sida ugu dhaqsaha badanna wax soo daadaweyna ayaynu eegi doonaa ugu dambeyna habka wacyigelinta sida aynu xoojin lahayn ayaa iyana inoo taala oo halka aynu doonno inaanu ka galno iyo sidii loo xoojin lahaa dadka loo fahamsiin lahaa afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud warsame jaamac ayaa si qoto dheer uga waramay ajendayaasha iyo qodobada lagaga dooday fadhiga golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku qabsoomay hanaanka maqalka iyo muuqaalka shirkan golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu horeyn golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyay halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayay qaadka kontrabaanka ay dalka lasoo gelinayo isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankana la horgeeyay sharciga waxa kale oo golaha warbixin dheer siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xilsaarayd isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku hawlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si loogaga gaashaanto saameynta dhaqaale uu adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19 golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sida ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku hawlan iyaguna sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliya madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka fadhiga ee deegaanka garadag iyo ceelaf weyn kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay waxa kale oo ay goluhu bogaadinayaan howlgallada culus ee ciidanka booliiska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida ay kaga hortegayaan dadka isku dayaya inay soo geliyaan qaadka kontrabaanka islamarkaana ay ku sugayaan oo ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee xuduudaha dalka ugu dambeyn waxaa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Alhuda iyo masjidka Geedgoble ee magaalada Borama ee gobolka Awdal oo hakiyay salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus hanaanka maqalka iyo muuqaalka ayaa lagu galay
شركة جلها وسيردة إيه جمهورية الصومال الآن تحصل لجعة قاشامنا يو حنوك الدنيا أفيه إيه كورونا فيروس كفر سجالي طبعاً رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشة كقرن كجمهورية الصومال الآن حرونت قصر جمد احتويده.